xidhnow badda cas 24 TV afayeenka xisbiga mucaaradka ee wadani barkhad jaamac batuun oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada burc ayaa sheegay inuu dacwad ku soogay maayarka magaalada hargeysa cabdiraxmaan caydi solteeko isagoo sheegay inuu dacwadaasi aanu ku soo ogi karin maayarka magaalada hargeysa waxaanu eedo kulul u soo jeediyey maayarka magaalada hargeysa oo uu sheegay inuu gabay shaqadii uu hayay bulshada caasimadda hargeysa waxaanu fariin u diray bahda garsoorka somalilan iyo bulshada waxaana hadalladiisii ka mid ahaa horta solteeko isagoo ayaa buu dacwad gudbinaya su-aasha in loo waadixiyo bulshada somalilan ay tahay waa taa solteeko waa shaqsi waana shicib sharciyad maayar uu ku sheegan karayaana ma jirto ciday tahay in dacwad laga gudbiyo oo maxkamad la saaraana waa isaga maxaan sidaa u leeyahay dalka xeer buu leeyahay dastuur buu leeyahay qawaaniin baa taalla muddadii golaha deegaanka hargeysa ninkaasi hogaaminayay shan sanaah laba sanuu saayida oo qayran sharciya ayuu cashuurta ummaddana ku qaataa kursiga uuna uu ku fadhiyaa saddex mid baa qofku maayirnimo ku sheegan karayaa sharciga marka laga hadlayo kow waa inuu yahay elected person qof lasoo doortay oo ku yimid rabitaan shacab laba waa inuu ku soo baxay digreeta madaxweyne legitimisiga sharci cidda dalka leh oo madaxweynaha la doortay waxna magacaabi karay waxna eriyi karay saddex waa inuu muddo kordhin ku jooga mar adduu mandeytkiisii sharci dhacay golayaasha dalka ee sharci dejintu waa inuu muddo kordhin siiyaa saddexda midikaan idin weydiinayaa shacabka somalilan baan weydiinayaa saddexda midnaba ku fadhiya waa maya marka there is no way uu odhan karay maayir baana horta waa shicib ninkani qodobka labaad markaan leeyahay isagay tahay in maxkamad la saaro oo maxkamaddu ku hanjabayo ay tahay inay xukunto waa isaga maxaanan u leeyahay muddo toddoba sannadooda ayuu caasimadda maayirkeeda sheeganaya ninkaasi tusaalaha ugu basaysan ee ummadda somalilan arki karaysa waxa weeyaan marka wax kaleba laga yimaado bilicda magaalada berbera iyo boorka bartanka magaalada hargeysa dhex yaala wuxuu maxkamadda ku mudanaya waxa weeyaan dantii guud ee ummadda magaalada hargeysa ee maayirkeeda uu sheeganayay meel maanta dan guuda boor bartanka hargeysa ama baanladeeda ku yaalla oo masaajid laga dhisaa kuma yaallo oo dhul dan guuda garoon kubad dhalinyarada looga dhisaa kuma yaallo dhul dan guuda meel xanaano ama cusbitaal laga dhisaa kuma yaallo meel iskuul danyarta looga dhisaa kuma yaallo bartanka magaalada marka laga yimaado banaanka magaalada laga helay oo mas-uuliyad dar ay ahayd in lagu maxkamadayo tirada intuu madaxweyne muuse talada dalka hayay laba jeer ba hanti dhowrku xilay dowladda hoose oo qof luu ku rogood ummadda usoo tirinayseen waa musuq maasuqa halakeeyay dowladda hoose xafiisku ku shaqeeya waa kuu ingiriisku dhisay kun sagaal boqol kontonkii labadii kun iyo labaatankii oonu marana oo mas-uuliyad darada iyo awood darada maamula haysatay kutu sanasta shaqaalihiisu saddex saddex bilood mushahar ma qaataan waatay tahay in lagu maxkamaday isaga magaalada hargeysa oo caasimadii qaranka ah wadooyinkeeda markaad marayso hugog baan la maraya hugog ee wadooyin lama maro cashuurtu lixda degmad ka qaado yacni yakhyaksi iyo ilaaligood baad u dhimanaysaa wadooyinka ummaddu aad dul marayso qashinka dhex yaalla hargeysa waxaad is odhanaysaa warbixintii ugu dambeysay waa tii b b c u diyaarinaysaa indhiinna ku arkayseen yacnii caasimaddu haddii maanta meesha la yidhaahdo roobdo-o hogog iyo boholay noqota odogtiina roobkii u dambeeyey maatiduu qaadayay ee daadka u dhimanayay ee madaxweynuhu soo kormeerayay imisaa ku dhinta dee tirada aad garanaysaa marka maxkamaddu ku hanjabayaa annagu diyaar baan u nahay waanu tegi doonaay ama isagaa sharcigu uu waraabin doonaayo ciqaab kala mudan doona oo sharci xora oo xalaalaba dalku heli doonaayo garsoorku sharaftiisu ilaashan doonaa ama waxa adaan doonta garsoorku ku hanjabayaa mid isagu gacanta ku haysta inuu noqon doono waxaan xidhaadaha maanta dee garsoorka horyaa waa nigi sheegay baasha ma haystabaan idhahno anaa sheegay
baasho wakiilana uma haysto waan saamaxaadan wax ku haysto de tiin kiba haysto day aanu sheegineey waka dowr uli rama xiran inuu ku xiran yahay bal garsoorka tolo weediyo ninka ninki daacwada lahayd inuu ku soo oogay ee uu la xiqsanaa ninka CID da haysto uu la barraqleenay waka baasho ilaad arma haysto wadigi baasho ka CID da haysto ku eedeenay baasho bal cid haysto aad soo sheeg ila wadigi deed uu waxaynay qof bila aadana حقوق دستورية ومضح حسبية ودستور كودة معنات قادين قول يقرأ البكولة ليلي كرية حكومة دا وحرفو دينة حيستا وشهادو حيستا وانت سيدي حوليه اللي سكحي داي ميلي سيجيتي دا دنيا ناكا ميدي عند الكنا صدن صلى الله حكومة دا كسو تليني كا ميدي عند تنبا وبر وكوة ارنتا كلا معجوسة دا يقول هو حويان فويسال عالو ورابع aya daawad loo haysta baaleed oo maxkamadda isagana waaramiyaal baliyadana weli weegi doona ama Soomaaliland tii quruxda badnayd cadaaladda iyo sinnaanta horumarka lagu maamulayba suura gali ama xukuumadani wax kale saadaalinaysaa iyadu dhanka kale maray warbaahintu wax ka weydiisay inuu ka soo baxsaday magaalada Hargeysa afayeenka xisbiga wadani ayaa waxa uu kaga jawaabay waxaan ka Hargeysa tagaya anigu waxaan ka yimidaan ceerigaaba mudafar isha ku maqnaa arimo dinguuda baan u baxay nin xar ka boqon meeyhi maxamed saciid gaxnuug telefishinka caalamiga badacas burco diyaaradaha ee Djibouti waxay ku diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madarka caalamiga ah ee Djibouti soo dhawayn diiran iyo sigaar lagu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso waxa kale oo ku diyaar ah gaari ku raaxada oo